labadii qarax ee saxiixtay ee ka dhacday isgoyska Soobe waxa ka dhashay dhibaato bini'aadamnimo oo baaxad leh. Boqolaal ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaa la geeyay cusbitaalada. Waxa ku dhintay dad aad u fara badan. Haddaba hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ka duuleysa dhibaatada ka dhalatay weeraradii ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku deeqday lacag gaaraysa $200,000 Mareykanka. Madaxda hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa gaaray isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ay ka soconayaan howlo lagu gurmanayo dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sida dhigshubista. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo shir jiraad u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in lacag gaaraysa $200,000 Mareykanka ay ugu deeqeen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Hormuud Salaam Foundation markasta waxa ay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed marxalad kasta iyo xaalad kasta, ilaa iyo markii ay dhacday masiibadii shalay. Waxaan wax la qabannay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, annaga oo hadda dib u kacinay xaruntii wicitaanka dadweynaha ee COVID-ka loogu talagalay ee isbitaalka Banaadir, sidoo kale abuurnay nambaro ay dadka soo wici karaan oo kuwa gadaasheena ku yaalla. Sidaan la wada socono, waxaa jira dad badan oo ku dhaawacmay oo yaalla isbitaalada magaalada tan Muqdisho qaybahooda kala duwan. Hormuud Salaam Foundation waxay ugu deeqaysaa dadkaas ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay Soobe lacagdan $200,000 oo aan ugu talagalnay in dadkaasi dhaawaca ah marxaladii xaalad adag ee haysata wax looga qabto. Markastana gurmadkeena intaas ma ku ekaan doono. Waxaan garab taagannahay dhammaan dad ka shaqeynaya howlaha gurmadka iyo samata bixinta masiibadii shalay ka dhacday isgoyska Soobe. Waa igu horeyso hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan uga baryayaa kuwa dhaawacmay inuu Ilaahay caafiyo, intii xanuunsatayna intii dhimatayna uu Ilaahay u naxariiso. Lacagta $200,000 ayaan ugu deeqaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo gurmadka iyo garab istaagga intii noola baahan yahay, iyo waxa kastana diyaar ayaan u nahay insha Allah tacaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un leenahay dadka dhintay, dadka dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Runtii waxaan uga mahadcelinayaa qof kasta oo Soomaaliyeed si degdeg ah u soo gaaray isbitaalada, dhaqaatiirta, bahda caafimaadka, oo runtii gurmad markii qaraxaas dhacay ilaa iyo hadda qaliimada habeen iyo maalinba la garab istaagnaa dadka walaalahood ah ee dhiban. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Cabdulaahi, gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom runtii oo la garab taagay mar walba bulshada Soomaaliyeed la garab istaagsan in ay kaalmo, hiil iyo hooba la soo gaaraan bulshada inta u baahan mar walba. Runtii $200,000 ayay ku deeqeen. Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Runtii waa lacag ummad Soomaaliyeed looga faa'iideyn karo musiibadaas qaran. Isgoyska Soobe ayaa shalay waxaa ka dhacay laba qarax oo isxigtay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo qaarkood ku ganacsanayay hareeraha wadooyinka halka kuwa kalena ay marayeen wadooyinka. Dhaawacyada ka dhashay weeraradaasi ayaa la jiifiyey isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.